fadhiga maanta golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiye kuwenka koowaad Axmed Yasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa la horkeenay mudanayaasha golaha wakiilada mooshinka dhan ah kaydka haamaha shidaalka Berbera waana xildhibaanada golaha ay ku kala qaybsadeen aragtida ah mooshinka la horkeeno golaha iyada oo maalmihii ugu dambeeyay in ka badan 28 xildhibaan ay wadeen in golaha la horkeeno mooshinkaasi dana maanta waxaa ka soo horjeesaday badi mudanayaasha golaha wakiilada oo sheegay in aanay habboonayn in mooshinkan la soo dhigo kaydka haamaha shidaalka Berbera waxaa gacanta ku haya shirkado gaar loo leeyahay oo cabasho badan dadweynuhu ka muujiyeen kadib markii shidaal wasakhaysan oo gaadiid badani u xumaadeen ay ganacsatada shidaalka keena ay keenan dalka markii fadhiga golaha wakiiladu soo idlaaday waxaa dibadda warbaahinta kula hadlay xildhibaanada mooshinka waday oo sheegay in lagu awood lagala horyimid in la ansixiyo mooshinkaasi mudanayaashaasi qaar ka mid a waxa ay dalbadeen in baaritaan iyo odhad la geliyo golaha wakiilada maadaama oo mid madow badani uu ku jiro kaydka haamaha shidaalka Berbera sababta keentay in xildhibaanadu ay badi ka hor yimaadaan sidii mooshinka loo ansixin lahaa waxa ay mudanayaasha dareenkooda ka hadleen hadalladoodii ka mid ahaa waxaan ognahay in sanad hortii golahani uu go-aanka gaaray haamaha shidaalka haamaha shidaalka oo dowladdii waqtigaa jirtay aan u soo jeedinay in aanay wareejin kadib markaanu eegnay faa'iidada badan ee dowladda ugu jirta kadib markaanu eegnay danta qaranka kadib markaanu eegnay nabadgelyada dad qaranka waxaas oo dhan markaanu ku saleynay golahani wuxuu go-aan ku gaaray in ay haamaha shidaalka ay dowladdu gacanta ku hayso 4 xildhibaan baa u fooday waxaan soo jeedinaynaa number 1 golaha in baaritaan lagu sameeyo oo laga sameeyo waxa xildhibaanadu u gurguuraan waa in la helaa sababta xildhibaanadu mabdoodu bedelaan wadan kamuu hadal waanata ugu muhiimsan wuxuu ahaa marka la qaybinayo hanti ummadeed waa in la dhigaa dhexdhexaad oo bid la dhigaa oo dadka loo naadiya oo jaraa'idka lagu qoraa oo idaacadaha laga sheegaa qodobkaasi weli wuu taagan yahay sharci darradu halkay ka bilaabantay ee weli dowladdu ay xaq u leedahay inay la noqoto waxa weeye dowladdii hore may dhigin bid may dhigin xaqalqalam intay qaadatay ayaa 4 meesha joogay ay qaateen waxoogaagii dabadna 4 nin bay siiyeen halkaa qodob distoriyaa jaban ayaa u codeeyay 9 la weydiiyey arrinkaa waxaa fulintiisa lahayd xukuumaddii hore ayay ahayd inay fuliso xukuumaddii horena way iska indha tirtay waana iska dhagamartay haamaha dadka haystay sharci darro ayay ku haysteen maanta mooshinkan la keenay ma ahayn in loo fuuteeyo waxay ahayd ayidaan ayuu hayn la ayido go'aankii hore ee golahan ka baxay la yidhaahdo Axmed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.